qaybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka saaxil ayaa ka hadlay dacwad la sheegay in Faisal Cali Waraabe uu ku soo ogeeyo maayarada magaalooyinka Berbera iyo Gabiley dacwadaasi ayay ku tilmaameen dhalinyaradani mid aan aqliga gelinin iyagoo ku tilmaameen Faisal Cali Waraabe mid sharciga dalka Soomaaliland guud ahaan baal marsan waxaana sheegeen in madaxweynimada xulligan isku sharaxay Faisal Cali Waraabe in ay tahay mid xaaraana oo aan ahayn nin sharciga uu ogol yahay ama dastuurka Soomaaliland iyagoo xusay in dastuurku ogol yahay in qofka muwaadinka ah ee reer Soomaaliland oo hal mar ama laba mar isoo sharci karo aan mar saddexaad isku sharci karin madaxweynimada Soomaaliland iyagoo dhanka kalena si weyn u difaacay sharciyada maayarnimada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin salaatu wasalaam ala asrafee muslimiin wa ala aalihi wa saxbihi ajma'iin in anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada gobolka saaxil waxaan halkan isugu nimid maanta aniga dhalinyaradaydu inaanu ka hadalno laba mawduuc aad iyo aad baanu mar kastaba u garab taagnay beriidho itoo waxa maqaayay dhaleeceyn qaar leh wuxuu ka soo baxay xusbigii u cid oo wuxuu ku biiray xusbiga kulmaya Cabdishakuur wuxuu ka mid yahay xildhibaanimada golaha deegaanka xildhibaanada ugu codka badan la ku soo baxay buu ka midi sida darteed maadaama codka uu ku soo baxay annagu mar walba dee heerka u naga taagayay mar walba u naga taagayay hadduu kulmiye galo iyo hadduu wadani galo iyo hadduu u cid galo anu Cabdishakuur naf iyo maalba waan la garab taagannahay tootil waanu ka soo horjeednaa dacwadahan uu Faisal marba soo faqayay mid buu ku soo qaaday ninkii loolii Jamaal Cali Xuseen haddana Cabdishakuur buu ku soo qaaday waxa weeye horta Faisal Cali Waraabe imise xildhibaan oo golaha baarlamaankaaba ka maqan marka hore ayaa isweydiin leh xaggee joogaan qaar wadani bay joogaan qaar qulmiyay joogaan sharciga kuwa qaban waaye uu Faisal isagu ula soo baxayo Cabdishakuur iyo Cabdirashiid xagu ka keenay waa mid xaqiiqo ka yimid horta xildhibaanada hore golaha baarlamaanka ee dhowr iyo labaatanka ayaa xisbiga u cid lahaa ee qaar maanta uu dinu ku jiraan qaarna kulmiyo ku jiraan ayuu bay odayaashu la xiriireen waxaan leenahay Faisal Cali Waraabe waxaan leenahay maayirka Berbera wax alaaliyo wax uu aad maanta ka qaadi kartaa ma jirto shacabkiisa u heelan dadkiisa garab taagan annagoo aan bulshadii reer Berbera aan xisbi ahayn oo maanta maayirka dooranay ayaa badbaaday waxaan leeyahay Faisal saddex jeer baad sharaxay Faisal laba jeer hore waad ku guuldareysta waa dhacday laakiin maayir Cabdishakuur mar buu sharaxay iska sharaxay deegaankiisa dadkiisii markiina uu ku guuleystay taasi waxay ku tusaysaa qiimaha uu Cabdishakuur ka leeyahay deegaankiisa Faisal Cali Waraabe isagoo god ku dhacay baan anagu badbaadinay nagu cud baan u hayno intaan u nimi isagoo hoog ku jira ayaan hoogii ka soo saaraa tuunagu abaal guday iyo musharax ayagii tuugu abaal gudayna waa ogeydeen maantana wuxuu soo dhigtay maayarka ayagii aanu anagu dooranay cadceeda u jiifsanee aanu gidaarka u tuunay lix ilaaki lix Faisal waxaan leeyahay mala waxaad kala garan laaday xaafadii Dumbuluq iyo degmada Berbera gudoomiye Faisal Cali Waraabe waxaan leeyahay ka daa wadanka fowdada waxaad caan ku noqotay sayladna aad ka furatay maxkamadda sare oo Yasiin Jaamac Cali telefishinka caalamiga ee Bulsho TV magaalada Berbera.